runtii marka hore waxaan rabaa inaan aniguna raaciyo bogaadinta doorka wasiir axmed fiqi iyo wasaaraddiisaba ay isku hooshay inay ishor keento lafdhabarkii ummadda soomaaliyeed ee bulshada rayidka iyo dowladda ay haddana u furto platform ah see loo wada shaqeeyaa, laysu kaashadaa, loona xoojiyaa dowlad dhiska iyo hanaanka dedejinta dowladnimada. Runtii gudoomiye Shaatax iyo waxaa sheegayba xildhibaanka doorka ugu weyn ee bulshada rayidka ay ku leedahay dowlad dhiska dalkeena. Aniguna haddaan sii raaciyo, anigu lafteedu waxaan ahay dadkii bulshada rayidka ay soo barbaarisay. Mahi aniga dadka lagu tiriyo qurba joogta. Runtii waxaan wax ku soo barbaaray, ku bartay iyadoo ay burbursan tahay dowladnimada. Doorka laakiin dowladii ay dadka u qabato hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd maxayt wala samatabixin, intaba waxaan ku soo qaatay hanaanka bulshada rayidka. Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada wax ku baratay hanaankii bulshada rayidka markii ay dalka dowladnimadu ay ka baxday ama dowladnimadu ay meesha u gabay ahaan ka burburtay, dadkii soo mataqaanaa gardaaday ama soo barbaaray, wax ku bartay, ku soo maxaa la dhahaa dhex shaqeeyey, ugu dambeenna hadda saaxaddii dowladnimada ama siyaasadda ku yimid. Marka lafteedu aan waxaan aaminsanahay dadka waxaan ahay aada u aaminsan bulshada rayidka, sababtoo ah haddaynan bulshada rayidku qaadan lahayn dowrka dowladnimada ama tacliinta ama qaybaha kala duwan bulshada, waxaan aaminsanahay ma soo gaarayn, sababtoo ah aniga qurbana ma ku dhalan, qurbana maxay tahay kuma soo barbaarin, waxaan ku barbaaray halkan iyadoo aasaasiga waxa dowladda ay ummad tarto ee ugu horreysa tacliinta ee bulshada rayidka tarayso. Mar kale marka waa iyadoo lafteedu waa bogaadin aniga lafteeda bulshada rayidka. Hadda kulankan loo fadhiyo ama loo madalsan yahay labada cisho, waxaan u rajaynayaa iyadana inay kasoo bixi doonto isfahan, waxaan u rajaynayaa inay kasoo bixi doonto hadduu ilaa yiraahdo platform lagu wada shaqeyn karo dowladdu iyo bulshada rayidku isugu soo dhawaan karaan. Xaqiiqda waxay tahay dowlad ma jiri karto haddaynan bulsho lahayn. Dowladdu waxay dowlad ku tahay waa bulshada. Dowlad hadday marka bulsho lahayn ma jiri karto. Sidaas si lamid ah bulsho rayid ama bulshona ma jiri karto haddaynan dowlad lahayn, sababtoo iyaduna inay arrimihii bulsho rayid ay qabato haddaadan helin wax ku protect gareeyo, haddaadan helin wax dunida aqoonsi ama kugu xiro ama tacaamul kugu xiro haddaadan helin, iyadoo lafteedana ma shaqeyn karto. Marka waa labo shay oo aad isugu baahan ee aanan sina u kala maarmin. Marka waxaan bogaadinaa ani adkeena mar kale in isfahanka iyo platformkan ee wasaaradda iyo wasiir axmed fiqi ee uu noo furay in uu natiijo fiican maxsuul fiican ka soo baxo. Bulshada rayidku markii dowrkaas shariifka ay leeyihiin markii laga tago waayadii dambe, caqabadaha markuu ka sheekeyna, hadda aadan waxaan u dhuuxayay background-iga yaro naga siiyey gudoomiye Shaatax, caqabadaha markuu ka sheekeyna ama challenges-ka waxaa dhacda uu yiri inaan la kala kaseynin yaa bulsho rayida ayaan ahayn. Waa runoo markay furantay ama tusbax iska furan noqotay, cidda horta wax kala saari lahayd waa dowladdu. Dowladdii marka hadday bulshada rayidka si sax u wada shaqeeyaan, ururada bulshada rayidkana dhahaan qofkan si sax uga shaqeeyaa oo kan iyo kan iyo kan waxaanu qabtaa doorkan, dowladduna ay ku aqoonsato way ku tixgelinaysaa. Laakiin markii dambe waxaa iska dhacay waayadii dambe tusbax furan markay bahashu noqotay, qof waliba masaalix ka arko waxaa badan horta majority-ga inta sida saxda u shaqeyso, hadday ahaan lahayd adeeg bulsho, hadday ahaan lahayd tacliin, hadday ahaan lahayd caafimaad, humanitarian, dowlad dhis, waxaa badan horta inta saas ka shaqeyso. Laakiin waxaa haddana jirtay oo iyadana aan la iska indhatiri karin in yaroo iyaduna type of mataqaana magac inta u samaysteen u arkeen markay door shariif leeyihiin bulshada rayidka, ummadihii iyo ay ku sharfan yihiin ayagu ka dhex raadiyey ama fikir si qaldan. Marka kuwaasi haddii aynan bulshada rayidka inta fariistaan iyaga iyo dowladdu platform inta wada samaystaan,
aanan wax la isla meel dhigin weligood waa iska jiraayan. Magaca bulshareedkan waa qaribayaan. Dowladdan waxay u arkaysaa maxay toole in maxaa la dhahaa bulshada rayidku ay yihiin dad aan la aamini karin qariban. Bulshada rayidkuna waxay u arkayaan markii kuwaasi hal la gaaro la is yiraahdo ama nidaamka lagu soo sharciga ha lagu dabaqo markii la is yiraahdo waxay u arkayaan ayagana cadaadis iyo target inuu saareen. Marka si taas meesha uga baxdo maanta waa muhiim maanta ibri in halkan laysla lafaguro laislana ogaado yaa bulsho rayid ah yaanan ahayn. Yaa ma taqaanaa dowladda u aqoonsan kartaa bulsho rayid maxaase lagu aqoonsan karaa? Markaan ani hadda wax yar ku soo koobo, inta yar hadda wasiirka ahaa sanadii 2 bilood waay, waxyaalaha markaani aan arkay hadda waxaa ka mid ah, tusaale waad aragto ummad populationka ugu badan ama community-ga ugu badan dalka waxaa la yiri wasiir u tahay. Haddana wasaaraduuda waa aragteen capacity-ga ay leedahay ama doorka ay ku leedahay. Marka xagga dowladdeena laga fiiriyo tabarta iyo intaba iyadoo ay yartahay, haddana dhanka kale markaad u fiiriso waxaa ku magacaaban ama dhalinyaradaas magacooda ku yimaada ama magac dhalinyaro ku yimaada dalka yar dhalinyara waxuu qabanaa dhalinyara kan u sameynaa dhalinyaro tiradaasu ka badan. Tusaale oo kale markaad la kulanto saaxiibada Soomaaliya ama dadka taa kuleeya ama garab istaago arrimaha dhalinyarada waxay ku leeyihiin 3 sano ugu dambeysay waxaanaan sektorkan oga bixinay dhalinyarada waxbarasho intaanaan ku siinay dhalinyarada intaanaan waxaan ku siinay kanaan ku siinay intaanaan shaqo abuur ugu sameyn intaasaan ugu sameyn oo intay gamariseen wasaaradda ugu dhiibteen maya waxaan anaga la shaqeynaa civil society-ka la shaqeynaa saanayna civil society-ka markaad sii raacdo way jiraan in badan sidii wax loogu sheegay u samee. Haddana waxaan la dafiri karin la xaqiri karin kuwa kaloo magaca civil society-ka ku qaraabta ee waxaa jiro ayagana maxaa la dhahaa wax kas inta ku soo qaataan meeshii lagu talagalay aan gaarsiinay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah labada beri soo socoto kuwaas in la kala aqoonsan doono civil society-ka saxda iyo kuwa magacooda ku qaraabta. Idinkuna marka waxaa idinka rabnaa wasaaraddu inaad talo iyo inputka ee miiska idin fidiyaan gogosha ay fidisay inaad wax ku soo ridaan wax ku soo dartaan aadan u arkin markaad wax ku daraysaan ama discussion markuu socdo in macnaha loo socdo in idinka laydin soo qabtay ama gacmaha laydinka qabto inaadan u arkin ee aad u aragtaan in kuwa magaciina ama ma taqaanaa suurad xumeynaya in laydinka qabto la kala saaro. Kadibna wasiir Axmed markii ay soo aruurto arrahda iyo commentiyada wasiir Axmed uu dhihi karo kuwaanaan u aqoonsannahay bulsho rayid, dowladdu u aqoonsan tahay kuwaana uma aqoonsanin. Meeshaas marka waxaa ka dhalanaya hanaan laisla jaanqaadi karo. Mar kale waxaan bogaadinaa bulshada rayidka dalkan wax weyn u soo taray, la'aantooduna dalkan heerka maanta uu gaarsiisan yahay aanan gaari lahayn, doorkoodu shariifka iyo waxa ay ka soo qaateen. Waxaan sidoo kale bogaadinaa ugu dambeyn wasaaraddii iyaduna maanta garatay inay bulshadu iyo dowladu bulshada rayidka iyo dowladu wax isla fahmaan meel isla wada dhigaan sida wada shaqeyn lahaayeenna inay isku fahmaan ayadana gogashaas fidsan waan bogaadinaa. Waxaan rajaynaa aan kulankan u rajaynaa labada cisho daarnaan doono guul iyo natiijo fiican ummadda horumarinta inuu ka soo baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.